أعلن سيدي ميديا ويما ورار حقيقة كسليسان سيرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلا تشوك أو سبسكرايب سار تشانل كينا هدي أدنو قو عصوبتاي مع السند كسل وادا ورار كدورنمي أعلن سيدي ميديا فضلاً نتانا قو عصوبتاي سبسكرايب سار قنبال كفر دا ورار كي قدن بيه واد دورنمي سنين أقضب حساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلا جوك حق حساسي والدين تعرور تودا أسكر أهان لوغو قادي دل كاس إلتيري ور عصوب سو سار إسلام ركاسين ور باهين تلا هادل وحي يرادين عرور تيني لبسان أحال سانا إلا إمي كما مقلين دورشان مدعيس إلا عيال كيني نولسو عليو خار كميد هاي والدين تي دلي دان يرادي تاببار كعيدان نيم لوغو قادي دل كاس إلتيري ور باهين تلا هادل أيا دولة دو قبتي مدكو سيمان تدوباد إن أي ويلة شود أو سو عليان والدين تاني ايا شيغي اني ويلا شود لا ايهين لبصانو اسلام مركاسين اي ربان اني ديبو اركان ما دام مدد انتاس الاك ايسان كوار خبين حالد اي كسوغن ايهين لانا سو ورين ايو ورر شيغي اني كلا ادين دقال كي كدعي دل كاسي تو بيا غار اهان تكري وحي دل بدن ان ويلا شود لو سو غعان كليو اياغ او شيغي قار كميد اهي دان يردي لو قادي تببرك لغا سو دجي مغالد مقدش حالك كوودا اي مقان يهين سيدا اي شيغين عرور تينوا ان لو كينا سيدا اغو دقصها بدن نمان كي لو قادي تببرك ايا لكيني او كوي كوري ايا لكيني وحان دولد كعوتسنين ان اولاد ديني اي نو كينتو اي اي تري هوي كميد اي والدين تورباهين تلحادلي ee wiilasho shooda ka maqan yihiin ilmaheena qaar sanad iyo laba sano ayay maqan yihiin doorasho dhici mayso mana dhiciiso ilaa caruurteena nalo keenayo mana joojineyna mudaharaadka waana in sida ugu dhaqsaha badan nalogu keena ayay tiri hooyadaasi sidoo kale waxay sheegeen in wiilashooda ay qaar kood ka baxeen Eritrea oo ah dalkii ay dawladda hore ugu qaaday dabbar kadib markii ay kala kulmeen xaalad adag sida ay sheegeen qaar ka mid ah waalidiinta warbaahinta la hadlayay waalidiintani oo isugu jira aabayaasha iyo hooyoyin inka dhalinyaradii tababarka loo qaaday dalkaasi Eritrea ayaa waxay dawladda iyo madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ka dalbadeen inay caruurtooda ugu soo celiyaan muddo ku siman toddobaad dhalinyarada loo qaaday tababarka ee laga yeeray Eritrea ayaa waxaa ka dhalatay xiisad hor leh waxaana dhowr jeer la soo wariyay inay ka qayb qaateen dagaalkii Tigray ee xukuumadda Abiy Ahmed ku qaaday inkastoo ay beenisay dawladda waqtigeedu dhamaaday ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kastaba ha ahaatee waalidiintani ayaa iminka bannaanka soo istaagay waxayna sheegeen inaysan warbaahinta ka hor leexa doonin banaanbaxna ay dhigayaan inta loo soo celinayo ciyaalkoodii hase ahaatee waxayna sheegeen inaysan doorasho dalka ka dhici karin annaga oo ay naga maqan yihiin ciyaalkayni dhinaca kale midowga afrika oo si degdeg ah u aqbalay dalabkii midowga musharaxiinta mucaaradka midowga afrika ayaa qaaday tallaabo degdeg ah oo ay mid ka mid ahay diblomaasiyinta ugu sarreysa kooxda dhexdhexaadinta soomaaliya ugu saarayaan xubnaha ay magacaabeen kadib markii ay sidaasi codsadeen midowga musharaxiinta calan sida media ayaa ogaatay in midowga afrika oo tallaabadaasi qaaday kadib cadaadis uga yimid xubno ka tirsan beesha caalamka iyo dacwadda ay gudbiyeen xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka oo si toos ay u soo dhaweeyey ergaga loo soo magacaabay dhexdhexaadinta balse walaac ka muujiyey in master taiwo uu ka mid noqdo la taliyayaasha madaxda dhexdhexaadinta master taiwo ayaa ah madaxa qaybta arrimaha siyaasadda ee amisom waxayna midowga musharaxiinta ku eedeeyeen inuu la shaqeeyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo macquulna aysan ahayn inuu xubnahaasi ka mid ahaado sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu laaluush ka qaatay hay-adaha sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka isla markaasina uu silaha wada hadallada u gudbiyo taliska madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo midowga musharaxiinta ayaa ku adkaystay in ka mid noqoshada taiwo ay tahay mid aysan aqbali karin sababa la xiriira dabeecaddiisa musuqmaasuqa iyo cilaaqaadka uu la leeyahay fila soomaaliya ma aqbali karno in ergega gaarka ah ee midowga afrika uu ka qayb qaato wada hadal xasaasi ah ama qaabab kale oo xiriir ah ilaa inta master taiwo oo ku jiro boos kasta uu ku heli karo ayaa lagu yiri warka ka soo baxay musharaxiinta mucaaradka marka waxaa si xushmad leh u codsanaynaa in laga laabto magacaabista master taiwo iyadoo la tixgelinayo kooxda ergega gaarka ah waxaana si adag ugu talinaynaa in dib loogu celiyo wax kale oo ka tirsan midowga afrika ayaa sidoo kale lagu yiri qoraalka tallaabadani uu midowga afrika qaaday ayaa loo arkaa inay tahay mid ka qayb qaadan karto kamira dhalinta kulanka uu madaxda maamul goboleedyada gobolka banaadir iyo dowladda dhexe ugu yeeray ra-iisul wasaare Roble kaasoo lagu ballansan yahay 20-ka bishan aynu ku jirno fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya siyaasiga caanka ah sanbaloolisha oo ka digay qorshe uu sheegay in ra-iisul wasaare Roble loo adeegsan rabo isla markaasina Roble uu sheegay inuusan taladiisa qaadan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo siyaasiga caanka ah mudane cabdullaahi maxamed cali sanbaloolisha ayaa wareysi cusub uu bixiyey wuxuu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha soo kordhay iyo sidoo kale doorashooyinka dalka 2020-ka la filayo inay dalka ka dhacdo
ugu horeyntii wuxuu shaaca ka qaaday in xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay yeelatay wiji cusub isla markaasina ay sidii hore aad ugu wanaagsan tahay xaalka sidii hore waa ka fiican yahay waa la soo wada miirsaday awalba miir la'aan dhinac ayay u badnayd ayuu yiri siyaasiga caanka ah Sanbaloolshe sidoo kale Sanbaloolshe hore u soo noqday taliyihii hay'adda NISA ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxamed cabdillaahi farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilka sii haya isaga oo tilmaamay in farmaajo uu rabo inuu rooble ku baabi'iyo xubnaha midowga musharaxiinta mucaaradka ra'iisul wasaare rooble maanta waa nin warqad cad ah farmaajo wuxuu rabaa inuu u diro in mucaaradka uu soo baabaasho ayuu mar kale sii yiri Sanbaloolshe waxaa kale uu intaasi raaciyey mucaaradka haddii farmaajo af ilka leh ku qaniini jireen maanta waa in rooble af aan ilka lahayn ay ku qaniinaan ugu dambeyntii wuxuu kula taliyey ra'iisul wasaaraha xilka sii haya mudane maxamed xuseen rooble in uusan qaadan talada farmaajo iyo ciidamadiisa si ay miro dhal u noqdaan dadaalada oo haatan wado ra'iisul wasaare rooble hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo ay dowladda soomaaliya iyo mucaaradka ay heshiis ku gaareen magaalada muqdisho si loo ambaqaado wada hadallada doorashooyinka dalka si kastaba ha ahaatee rooble ayaa iminka waxa uu ku maqan yahay dalkaasi sacuudiga asigoona 10 dambe ku soo cibaadaysanaya allahna ka baryayo in uu ku guuleeyo arrimaha doorashooyinka dalka si kastaba ha ahaatee farmaajo ayaa macquul ay tahay in uu rooble u adeegsado sidau ugu qaniini lahaa midowga musharaxiinta mucaaradka dhinaca kale dowladda qatar oo amartay in xabsiga laga sii daayo mukhtaar roobow abu mansuur warar lagu kulsoon yahay ayaa sheegaya in dowladda soomaaliya loogu baaqay in xabsiga ka sii dayso wadaadka mukhtaar roobow abu mansuur eheladiisa waxay sheegeen inay heleen macluumaad ku saabsan dowladda qatar isla markaasina ay rajo ka qabaan in la soo daayo wadaadka sharci darrada ugu xiran madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ifaad yaasiin ergeyga dhexdhexaadinta u qaabilsan qatar mudlaq alqaxtaani ayaa waxa uu dhowaan safarkiisa muqdisho kala hadlay madaxda dowladda soomaaliya in la sii daayo roobow warar ayaa sheegaya in mudlaq uu farmaajo iyo mursal kala hadlay arrinta mukhtaar roobow iyadoo jawaabta weli la helin sanadkii 2018 ayuu wajahay xaalad adag markii ciidamada Itoobiya ka soo xireen baydhabo xilligaas uu raadinayay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Abu Mansuur ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu saameynta badan Al-Shabaab isagoo soo noqday amiir ku xigeenka iyo afhayeenkii ururka Al-Shabaab kadibna ka soo baxay in muddo ahna la dagaalamayay isla markaasina dowladda cafis u fidisay iyo dowladda Mareykanka ugu dambeyntii 2018 ayuu doonayay inuu la tartamo lafta gareen hase ahaatee dowladda Soomaaliya ayaa durbaba arag xildhibaanada shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan baydhabo in ay aad u jecel yihiin roobow isla markaasina aaminsan yihiin in Koonfur Galbeed uu ka xurayn doono ururka Al-Shabaab hase ahaatee farmaajo oo dhan watay oo lafta gareen watay ayaa durbadiiba halkaasi ka soo xirtay dhinaca kale arrin xanuun badan oo ka dhacday magaalada muqdisho faahfaahinna dheeraad ahay ayaa waxaa laga helayaa dhacda xanuun badan oo ka dhacday duleedka magaalada muqdisho kadib markii uu dhismo qadiimi ahaa ku soo dumay barakacyaal deggan gudaha deegaanka Gares Baaley wararka ayaa sheegaya in derbigani oo ay hoos deganaayeen qoysas danyar ahi oo ka soo barakacay shabeellada hoose ay ku dhinteen ugu yaraan ilaa 3 qof oo ay ku jireen hooyo iyo 5 caruur ahi oo ay dhashay iyadoo ay dhaawacyo soo gaareen ilaa 4 qof oo kale mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay in burburka dhismahaasi uu sababay roobkii maalmihii lasoo dhaafay ka da'ayay caasimadda derbi dheer oo qadiimi ahaa ayaa dadkani ku soo dumay waxaana ku dhintay 6 ruux oo kale ah hooyo caruurteeda iyo dad kale oo ay daris ahaayeen 4 ruux oo dhaawac ahi 2 ka mid ahay waa ay dhinteen sababta burburka derbiga sababtay waa roobkii ugu dambeeyay ee da'ay oo jilcay dhismaha ayuu yiri qof ka mid ah dadka deegaanka sidoo kale waxaa socday qabanqaabada aas loo sameeyay dadkii ku dhintay dhacdadaasi oo ahaa barakacyaal degan waaxda 4 ee Gares Baaley ma ahan dhacdo ugu baahay waxaana marar badan gudaha magaalada Muqdisho ka dhaca dhismo iyo dhaawac oo ay sababeen burburka dhismooyin ku yaala caasimadda maalin dhaweed ayay ahayd in caruur ay dileen biyo kadib markii daadad ay ku soo rogmadeen guryaha ay jiifeen gudaha magaalada Muqdisho si kastaba ha ahaatee dowladda hoose ama gobolka Banaadir waxba kama qabtaan biyahan yaacaya wadooyinka Muqdisho